الرحمن الرحيم وزيرك أرحمها قدها قدوميها أبو بالإنسانك قدوميها قدها قرحسك قدوميها قدو دورشوي قرنك من عدى حسبيدة ملاحظة الرد برشدة ملاحظة كلاكة كالسعطات ورياشة كلا ورو قلتون حاش الداهر رمانتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه آل وحن أهم بريانة يا هوغانكا صوصف ومانتا قبصانة يا وعين القصو وضقائب قلي شركي لحال اللي قد دورنا يي مروا بهوغانكا مصوف الله صلى الله عليه وسلم له هوغان دورنا تمضى وحن كوهن بليين يا سيدا أيوة قوان تحي هنا دوران سيدا فرنا أيوة قبطان شركة وقت كي سنافين وآي تحي تا أي نوباهن هاي هنا نبرانو أو كبرانو نظام كان جد سوى كدمورادية ونهانتي طلقوا وحي قوبتا وآي كل نساء طلقوا فربدا يو كوحو يو رفر فربدا و استيقو جيرا كوا شعبه برايكتا كوا دولة هاي هاي لها محلقة لما انتو استيقو جيرا وحا ugu balaaran oo xubno ka ah waxa weeyaan taladaha kulmiya hay'adaha maxalliga ah waxa kaloo iyaguna qayb ballaaran ka ah ganacsatada brajetka ama gaarka loo leeyahay dhammaantoodba waxay leeyihiin nidaamo iyo shuruuco waajibinaya soo saf وحيلاتها هيدوا على سبيل وكم يستدي من عوائل وقطع ترى وروح هذا محل جاء يعني دول جاهين من عوائل وقطع ترى كان عصت هذا كار كان لولي هاي من عنا وائل وقطع ترى قيلها كلا كم تكا دلت صوصف حلو بحنا انت صدقني انه دوبر حركة locally and show you waxa uu tilmaamaya toolkitka waxa la yiraahdo oo si faahfaahsan ballaaran si faahfaahinaya ama in oran karno waa xeer hoosaadka xeerka enjoyada isaguna si ballaaran buu wuxuu faahfaahinaya wasaaradda qorsheynta qaranku waxay soo saartay sanadkiina dhaafay directive lagu hagayo maxaa ku dhahday hay'adaha aan localka ahayn iyo qaabka ay ula macaamili doonaan qaran bixiyayaasha iyo waalidkooda intaasoo dhammi waxay jideynaysaa shuruuc iyo nidaamyo iyo xeer hoosaadyo ay tahay in la eego waxaynu u baahan nahay in aynu xeerka hogan aynu dib sula eegno xeerkii soosof lagu aasaasay inaynu dib sula eegno labadaba aynu eegno wixii waqtigan aynu taagan nahay ay tahay in laga bedelo wixii aan la jaanqaadi karaynin iyo inaynu doodeedno aynu odorosno ama aynu go-aamino qaabka ugu wanaagsan ee isu uruurin kara isuna keeni kara xubnaha ballaaran ay kulmiso dalada soosa waxaa iminka documentary ayaynu ku sugaynay intishood ku furmayay documentary buna hal shay keliya ayuu huseeyey halkaasuna doorashada ayuu ah waxaanaan filayaa dayna soosof xirarkeeda iyo mandateed uu ka ballaaran yahay doorashada inuu ka ballaaran yahay saaka waxaynu filaynay qaybaha kale oo dhanna wixii soosof ay ka qabatay in documentaryga lagu soo bandhigo doorashaduna ay qayb ka mid ah unay ahaato waan jeclaan lahaa inaan saaka arko
waxa kale oo aan idinku wargelinayaa inaanu soo saaray go'aan ah in dib loo eego hay-adihii ilaa iyo 2019-kii isdiiwaan geliyey iyadoo qaar fara badani aanay muddo dheer liisamadoodii dib u cusboonaysiin. waxaanu go'aaminay in 2016-ka iyo wixii ka horreeyey waxaan cusboonaysiin in diiwaanka wasaaradda qorsheynta laga saaro. 2017-kii iyo wixii ka dambeeyey wixii aan diiwaan gelin waxaanu siinay muddo 2 bilood ah oo ku eg bishaanaynu ku jirno 2025-keeda. waxaan ku baraarujinayaa dalladda soosaf iyo dalladaha kale xubinta ka mid a ay dhagaadiya ka mid yihiin xubnihii aasaasay dalladahooda inay dib u wada eegaan waxa sharcigu yahay ugu yaraan dalladda 15 urur inay ugu yaraan ay member ka ahaadaan. waxaa soo baxday dallado iminka aasaasayaashii ururadii aasaasay ay ka taagan yihiin 6 keli. waxaa imanaysa markaa in dalladaa qaarkood ay ka baxaan hawada si aynu markaa aynu u hubino dallad waliba inay haysato tiradii maxaan ku dhahdaa ee loo baahnaa ee aasaasayaasha ururada aasaasayaasha ah inay dib u wada eegaan wasaaraddana yimaadaan oo ay ka qaataan liiska maxaan ku dhahdaa ee aan isdiiwaan gelin 2016-kii iyo wixii ka horreeyey aan dib u cusboonaysiin liisanka iyo 2017-ka iyo wixii ka dambeeyey intii aan liisankooda cusboonaysiin. waxaa inoo soo bixi doona markaa mambaris cusub iyo xubno cusub inay dalladuhu yeelan doonaan dalladaha wixii ay ku filan waayaan intii looga baahnaana ay dalladnimada waayi doonaan haddii la yimaado. waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo dhammaan madasha xamiran dadkii ka soo qayb galay sida fiican u soo ajiibay. waxaan rajaynayaa maantana doorasho wanaagsan oo daah furan oo 2 sannadood ee soo socda hoggaamin doonta dalladda soosaf in aa si hawlkarnimo iyo xilkasnimo aa u dooran doontaan sida caadadaba idin ahaan jirtay. waxaan rabaa inaan xalaaleeyo shirka oo aan ku dhawaaqo inuu shirku inoo furan yahay. waxaanan idinka codsanayaa inay fasaxdaan anigoo hawl kale lahaa idinkana aqbalay notiska adanka bacdi inaan imaado. aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.